arday walba number baa la siiyey. Marka ardaygaasi si fiican baynu marka halkan laga bedelo gudoomiyaha degmada qofkaasi u imanaya. Waayo waxaan doonaynaa marba marka si dambaysa inaynu sii daadajino serviskii iyo adeeggii wasaaradda waxbarashadu ay qabanaysay. Ardaygaasi iskuulka bedel buu ka soo qaadanayaa, warqadda uu kala yimid lama tegayo safarkii dheeraa uu geli jiray, waxa uu la tegayaa degmada ugu dhow ee horta laga bedelayo. Degmadii baa ka qoraysa waxay u gudbinaysaa gobolkii. Gobolka markay u gudbiso, gobolku xarunta ayuu u soo gudbinayaa. Halkaas iyadoo aan taaganahay oo imikadaas aan shaqo ku jiro ayaa waxay soo dhacaya message yar. Laymadaydaya haddaan gurigayga joogo iyo haddaan shaqo ku jiro iyo haddaan safar ku jiro, ardaygii laascaanood ka bedeshay ee gar adag tegayay halkaasaan ka bedelayaa. Ardaygii xafiiska laga bedelay mooyaane xafiis kale oo uu marayaa ma jirto. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa inuu degdeg uu horta waxbarashadii u galo. Waxay ka qayb qaadanaysaa inuunu drop out noqonin, waayo shalay waxaynu isla qaadanay ardayda caqabadaha haysta in laga kor qaado. Iyagoo ilmihii yaraa aanu haysaninba wuxuu safarkaa ku soo galo, iyadoo ilmihii yaraa aanu haysaninba garanahayninba meelay ku taalla Hargeysa iyo xafiiskaygu. Hadduu Hargeysa garanayana wasaaradda waxbarashada aanu garanaynin, hadduu wasaaradda waxbarashada garanayana xafiiskayga uu daydayayo sabab intaasoo dhammaca u dhacdaa ma jirto. Waxaan dardaaranka u dambay maanta sii farayna wax weyaan. Mudnaanta koowaad waxaynu siinaa waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye waxay ku qoran tahay markaa dastuurkeena jamhuuriyadda Soomaaliland. Diinteena ayaa runtiina faraysa, waxayna faraya runtii oo inagu waajibinaya xeerarka waxbarashada ee dalka inagu waajibinaya dhaqaalaha iyo qaabka loo maamulayo, waxaana shuruucda dowladdu baa la raacayaa. Marka iyagana ma aha lama odhanayo hebel baa nagu wadaadsan oo lacagta loo dhiibayaa, ama heblaya ganacsato wax iska haysata ma aha, ama hebel baa xildhibaana, laakiin nidaamka saxda xisaabta loo maamulo iyo loo kaydiyo ayaa la mari doona insha allahu tacaala. Si markaa waxbarashadii qarashkii la gelinayay iyo wixii lasoo horreeyey eego muuqdaan waxyaalaha culayska saarta ta waxaa ka mid a wacyigelinta oo la doonayay markaa guddigu shaqada ugu badan inay bulshada wacyigeliso. Aad ku wacyigelisaa inay iskuulka yimaadaan, aad ku wacyigelisaa inay markaa waxbarashadii hablaha la xoojiyo, aad ku wacyigelisaan ardayda imika iskuulka joogtaa inaanay iskuulka ka tegina dhammaystirtaan. Laakiin si gaara waxbarashada waxyaalaha culayska u saarayna waxa weeyaan waa ubadka yaryar ee reer Soomaaliland ee da-doodu markaa u dhaxayso 4 jirka ilaa 20 jirka ama 18 jirka. Da-daas waxa weeyaan waa da' ilmuhu u baahaya xanaano fara badan. Sideedana ubadku Ilaahay ummadda ma wada siina, laakiin intuu siiyey waxaa lagu sheegaa waxa weeye waa hadiyadda ugu qaalisan Ilaahay bixiyo. Intii aan Ilaahay ubad siinay waan u ducaynaa Ilaahay siiyo, laakiin inta siisay Ilaahay siiyey waxa weeye qiimihiisa ubadka way garanayaan. Waxa qudhe markaa qofku naftiisa ka jeceliyo ilmaha yar. Haddii maanta ilmahaaga inay wax ku dhacaan, in adiga wax ku dhacaan, adiga dooranaysa soo ma qofka waalidka aabbiyo hooyaba. Marka qofku dee ciddii uu saa u jeclaa ee uu naftiisa ka jeclaa ayuu innaga inoo keenin ugu aaminay soo ma. Inaga mas-uuliyadda intee la eg baa looga imikaa inaan saarno. Mas-uuliyadda naftaada si aad u badbaadisaad saar lahayd mid ka weyn baa markaa loo baahan yahay. Ilaa qofku wuxuu naftiisa ka jeclaaba ku keenay. Waxaan u baahanay markaa inaad culays fara badan guddigu iska saarto, mas-uuliyadda culays iska saarto, in wixii halkan ku barateen iyo waajibaadka halkan aad ku aragteen aad dhaqan gelisaa markaa noqotaan. Ciddaad la shaqaynaysaan oo guddiyadii iyo degmooyinkii iyo guddoomiyeyaashii inaad si waasoo la shaqaysaan. Waxaan rajaynayaa markaa horumar midhadhal leh oo la taaban karo inay ka soo bixi doonto markaa kulankan. Waxbarashadeena runtii iyo howlahan wadnoo dhan iyo kulanadan waxay qayb ka yihiin qorshaha qaranka ee xukuumadda hogaamiye mudane Muuse Bihi Cabdi ayay qayb ka yihiin qorshaha shanta sanana. Higsigu wuxuu yahay in arday kasta reer Soomaaliland aqoonta hela barto, guri kastana waxbarashadu gaadho si aan caalamka ula tartanno. Taasaa ballanteeni qorsheena. Qof kastaad waxa ogaataan halkan waxaynu ka tagaynaa inagoo guddiyaa dabeedna guddiyada markaynu ka tagno degmo kasta waxay u ekaanaysaa guddigeeda, sida waxbarashadeedu waxay u ekaanaysaa guddigeeda. Markaa guddigii isxilqaanta ee hawsha saa u waday makaba isu xilqaameen ee orodka dayweeda ee dadaala ee dhibka u dulqaata adoo volunteer samaynaya haddana lagaa hor imanaya.
كي عاد وح برشدي سي وح كتر يسأو بدك يسأل الله وحتر أي إلا إلهي تدك مسلمين أيها هتنا كاهر ما نيا الله لقيا بمركز مكان قطير برب قاتك وفره تهدى بين نوم هم سر وح وين بيوم وح إنه كشقين إنه أي نسلو قانو definition وربك قال خذوا حلقة يا بابا إنه أري وده شيء هنا إنه بل بل إنه كلام وحش هنا إما كبرك الله رخذوا وحبرشوا وحبرشوا وام حي أصلا وحبرش ألف تجد أي نسلو في هالنا محي إنه وحش هنا أنت إني صدق هذا عشوا ذو فردي مركي إنه وحبرشوا كل علينا هرت إسكو حبوا وحش هنا دوكسي مركي مركي يقول لنا هاي قام وحبرشوا ما لهم قاعد استعماله دوكسي سأنو ينوبس اللي ذكرين ما لهم عمته وحبرش هذا وأنا بروان وتوجو الدين تي لهي بالقول برانيا waxbarashada waxa kala ka bidow xeerka waxbarashada ku taala mandate ka wasaaradda waxbarashada waxa ka bidaa ilaa weeru ka wada shaqeynayay imi ka waxa ka bidaa in caruurta yareer iyo dadkaba lagu tababaro lagu koriyo akhlaaq fiican shaqo jacayl muwaadinimo diin ku dhaqan waraa ninkii waa haystoon ma aha kaliyeed waxbarasho iyo af ingiriis iyo algebra iyo equation intaas qura ma aha maxaa laga rabaa in caruurta yar ku soo koorino ama dadka waaweyn ba barade inuu diinta ku dhaqmo akhlaaq fiican yeesho mujtamaa positive person sabaha degmo waliba waa inuu ogaato in wariidka la idinku wareejiyay dardaaran cidii la siin laana ma aha wasaaradda waxbarashada waa idinka cidii loodan laa in dhagaara ku yaa inta dheer u yeeshana waa gudigaas ogaada sabaha wixii aynu qaban karayno qabanna waxaan ugu taahdaa niyad wanaagsan la timaado dadaasho waad ku guuleysanaysaa